maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed 16 sano jir ah ina salaada cawad faarax waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah maxkamadda degmada Burtinla ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay dil toogasho ku xukuntay eedeysane Sahal Xasan Maxamed oo ku eedeysnaa dilka Allah u naxariistay marxuum Bishaar Jaamac Faarax goobta ay ka dhacaysay maxkamadeynta eedeysanaha ayaa waxaa ku sugnaa labada ehel ee qusaysay dacwadani iyo xubno ka tirsan xeer ilaalinta maxkamadda Burtinle dood dheer kadib garsoore Cali Ibrahim ayaa ku dhawaaqay go'aanka kama dambeysta ee maxkamadda Burtinle ay ka gaartay eedeysane Sahal Xasan Maxamed oo ku eedeysnaa inuu dil u geystay Allah u naxariistay Bishaar Jaamac Faarax maxkamaddu markay aragtay dhageysatay eeda xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu markay dhageysatay jawaabta eedaysanaha maxkamaddu markay dhageysatay diraalka eedaysanuhu uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax maxkamaddu markay aragtay caddeymaha xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda horteeda sida warqaddii dhaawac muujinta iyo warqaddii caddeynta dhimashada hubkii uu adeegsaday ee uu ku dilay marxuumka iyo markhaantiyada iyo goobjoogayaasha maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalintu ay keeneen caddeeyey kuwaasoo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in eedeysane Sahal uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax maxkamaddu markay dhageysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamadda ka codsaday maxkamaddu markay dhageysatay codsiga eedeysanaha Sahal Xasan Maxamed maxkamaddu markay dhageysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedeysanayaasha darafyadooda waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay eedeysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembiga galay maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed 16 sano jir ah ina salaada cawad faarax waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax Maryan Cali Nuur Maarisa CBA TV Muqdisho Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargees ama xidig 2x2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland